aynu ku bilownay ee duulimaadyadii gudaha dalka ee garoonkaada cadde ka bixi jiray ayaa maanta hakad galay, waxaana muran uu ka taagan yahay qayb ka mid ah shaqada garoonkaasi, sida warkan inuugu faahfaahinayso wariyaheena Shamis Xasan Haaruun. Waxaa maanta hakad gashay shaqadii garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulimaadyada kadib markii ay gadood sameeyeen shirkadaha. Dad ku sugan garoonka Aden Cadde ayaa ka yeenan u sheegay in shaqo joojintan ay salka ku hayso gadood ka dhashay xayiraad ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada oo loo diiday inay tagaan gobolka Gedo. Guddiga ay ku mideysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada gudaha dalka ayaa shalay ku dhawaaqay inay shaqo joojin sameynayaan haddii dowladda Soomaaliya aysan ka laaban go'aanka ay gobolka Gedo uga joojisay qaar ka mid ah shirkadaha gudaha dalka ka sameeya duulimaadyada tooska. Saakay waxaa hakad ku yimid duulimaadyada gobolada, taasoo saameyn ku yeelatay boqolaal shacaba, iyaguna gudaha ugu xayirmay garoonka, waxa ayna markii dambe dib ugu soo laabteen guryahooda ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyeena soo gaadhay waxay sheegayaan in xal laga gaadhay khilaafkii. In ay hakad gasho shaqada garoonka diyaaradaha Aden Cadde ayaa noqotay mid dhowr jeer dhacday toddobaadyadii ugu dambeeyay sababo kala duwan awgood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in kuraasta xildhibaanada qaar dadka u soo dhinteen looga xaq leeyahay xubnaha ku fadhiya xiligan. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo haya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay si cadaalada uga dhici doonto doorashada soo socota ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu la socdo dhibaatooyinkii laga soo maray dowladnimada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa hadalkiisa ku daray in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiyahay loogu xaq leeyahay, isaga oo na xusay in dadkii horay u ahaa xildhibaanada ay geeriyooda ehelkooda lagu tixgeliyo. Siyaasadan dadaa u soo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa u soo dhaawacmay, dadaa u soo halgamay, dadaa xaq badan ku leh, xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo u soo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa, dadaa waxay u istaageen iyadoo la leeyahay maxay ahayd jifo hoose iyo la leeyahay xareen iyo digil mirifla isla mid ah oo kale, iyadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhaahdeen waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad haddii la yidhaaho. Wixii marxalad la soo maray nin walba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo. Ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halgankinadii aad ogeydeen soo maray oo digilii miriflo u soo taagnaa, in la ixtiraamo rabaa halganki lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo in dadkii ay ka tageen iyo maxay ahayd sharaftoodii la sheego, oo sida deegaanadaas oo kale loo xuso la yiraaho meel heble magacaasay leedahay la yiraaho, ayagana inta dhimatayna intaasi u baahan yihiin inaan usoo duceyno, dadkii ay ka tageenna la ixtiraamo oo la dhowro, oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo la yiraaho waa hebel. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadii markana aanu eegno gobolka Barina, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in maanta dekedda magaalada Boosaaso ay ku xayiran yihiin maraakiib iyo doonyo ganacsato Soomaaliyeed u raran. Wariyaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in xeebta magaaladaasi ay ku xayiran yihiin doonyo iyo maraakiib sida shixnada ganacsi oo la sheegay in ay u raran yihiin ganacsato ka howlgasha deegaanada Puntland iyo qayb ka mid ah gobollada Koonfurta iyo bartamaha dalka. Doonyaha iyo maraakiibta oo sida shixnadahaasi ganacsiga ayaa ka yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waxaana saacado ay ku xayiran yihiin xeebta magaalada Boosaaso kadib markii maamulka dekedda ay ku wargeliyeen in halkaas ay ku hakadaan maadaama ciid laga saarayo marinka dekedda magaalada Boosaaso. Maamulka dekedda ayaa doonyaha iyo maraakiibta ku wargeliyay in aysan xeebta soo dhaafi karin inta marinka dekedda laga saarayo ciid la sheegay inay halkaasi buuxisay. Dekedda magaalada Boosaaso waxaa iminka gacanta ku haya shirkadda B&O Boat ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo hoos tagta shirkadda DP World, waxaana ay sheegtay in dayactir iyo ballaarin ay ku samayn doonto dekedda
in kastoo imika aysan waxba ka qaban muddadii ay halkaasii joogtay baarlamaanka maamulka Puntland oo dood fara badan ka keenay heshiiska laga galay shirkadda B&O Porte ee hoostagtay maraadka carabta isla markaana lagu wareejiyay maamulka degada magaalada Boosaaso ayaa haddana dhinaca kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in imika sidii la rabay aysan u shaqeyn degada magaalada Boosaaso maadaama wili aysan shirkadda B&O wax u lahaysan ka qaban halkaasii sida ay ganacsatadu sheegeen adbu maaseen hay Umar Soomane maamulka degmada Yaqshiid ayaa maanta burburiyay guryo ay sheegeen in ay si sharci darro ah ay ku dhisnaayeen Farxaan Maxamed Hussein ayaa warkan faahfaahinaya maamulka degmada Yaqshiid ayaa maanta burburiyay guryo ee goob ganacsi oo laga dhisay wada isticmaalayeen dadka deegaanka gudoomiyaha degmada Yaqshiid Muuse Geese Jimcaale oo howlgalka lagu burburinayo wadadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabkaani ay dhisteen goob sharci darro ah gudoomi Muuse ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo dhisato goob sharci darro ah aan laga yeeli doonin wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay baneeyaan goobaha danta guud mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri dadweynaha deggan ee hadheer laga raray waxay yiraahdeen documents baan haysanaa oo sharci bay noo tahay documents baan ka qaadnay waxaanu marinay hay'adii hubinta waxay soo cadeeyeen in ay tahay wado markaa kadib hadana in waxay u dacwoodeen maxkamada gobolka warbixinayna soo weydiisay waanu siinay warbixintii ayna soo weydiisay jawaabteedii waxay sameeyseen inay ku timaado iyadoo kormeer gudoomiyaha maxkamada gobolka uu kormeer ku yimaado maxkamada markaa ay gudoomiyaha maxkamada uu kormeerka ku yimidna wuxuu xaqiiqsaday in ay tahay wado kadibna waxa ka soo saaray go'aan ah in la fuliyo wadadaas la baneeyo nasiib wanaag maanta waxaan u suurta gashay inaanu fulino amarkii gudoomiyaha gobolka oo ahaa in wadooyinka sida sharci darrada loo dhistay la baneeyo iyo kii maxkamadda gobolka oo ahaa in aanu wadadan khaasatan wadadan baneyno taas ayaanu yaani ku guuleysanay waxaanu u digaynaa dhammaan dadweynaha degan jidadka si sharci darro ah ku degan waxaanu doonaynaa cid kasta oo degan in ay waxeeda ka qaadato ka urursato maamulka degmada Yaqshiid wuxuu ku yacni khasban yahay ama yacni fulinaya awaamiirta ah in la baneeyo wadada wada kasta oo sharci darro lagu degan yahay in la baneeyo ayay maamulku amar u qabaan waana fulinayaan dadweynaha marka degan wadooyinka waxaanu ka codsanaynaa iyagoo aan isdhibin dadkana aan dhibin in ay baneeyaan wadooyinka sharci darrada lagu degan yahay goobaha maanta la burburiyay ee ku yaala degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 40 guri oo ay ka mid yihiin goobo ganacsi kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in laga dhisay goobo sharci darro ah. Iminkana aan eegno koonfur galbeed. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib habeen lagu sameyn doono ciidamada booliska ah ee ka howlgala maamulka gobolka koonfur galbeed. Wariyeena Axmed Saadiq Cabdullaah Yaro ayaa warkana baydhabo inooga soo diray. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in dib u habeen uu ku socdo guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada booliska ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba magaalada Baydhabo isagoona dhiirigelin u soo jeediyay ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay ugu guuleysteen sugida amniga magaalada Baydhabo sida uu hadalka u dhigay waan rabaa ina laba kelmadood ka jiraa ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed ee muxuu aha ciidanka booliska wuxuu ku jiraa reform iyo isbeddel wuxuu ku jiraa isbeddel oo ku sugayo amniga gudaha ee dalka waxaan aad iyo aad maqsuud uga ah oo aan iyo aad muxuu aha ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah ee magaalada Baydhabo oo aanu ilaashanay kormeer aan ku tagayay rugahooda saldhigyadooda iyo muxuu aha amniga guud ee haystaan waa wax Ilaahay loogu shukriyo waa waxay ka shaqeeyaan wada shaqeynta ciidanka booliska iyo dadweynaha degan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliska amnigu iskaba yimaado si saalan kuma imaan dhanka kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay aad u ballaaratay
sida darteedna aanan suuragal ahayn in hal saldhig kaliya uu ku yeelo lagama maarmaanna ay tahay in loo sameeyo saldhig kale isagoona sheegay in saldhiga bari ee magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgelin doono waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig maanta officially waxaan u sameeynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameeynaayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo maayaal caasimadii waaweynatay caasimadii waaweynatay muxuu ahaa waxaan u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka hawlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo muxuu ahaa waxa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaalaha Axmed Cabdul Qadir Yarow Axmed Sadaq Radio Kulmiye Baydhabo Laamaha amniga gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa hakad galiyay qaar ka mid ah mooto bajaajada ka shaqeeya magaalada Johar ee xarunta Hir Shabeele Bashiir Cali Daahir wariyeyna Johar ayaa warkan soo diray Cabashadan ay muujinayaan darawaliinta ka xaysa mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxay ka cabanayaan lacag dheeri ah oo ay sheegeen in lagu kordhiyay mootooyinka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle qaar ka mid ah darawaliinta ka xaysa mootooyinka bajaajka ayaa tilmaamay in haatan ciidamada nabadsugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ay weydiinayaan shatiyo oo lacago looga qaadayo taasoo ay tilmaameen in mootooyin aad u tiro badan ay hay-adda nabadsugidda taliskooda ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ay ku xareeyeen anigoo ah bajaajliida oo gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar caasimadda Hir Shabeele marka oo waa ku shaqaysay jirnay culays badan ayaa yimid marka waxaa dhacday nabadsugidii iyo maaliyada oo isku dhaxmelmay nabadsugidii oo sirdoon ahay oo shaqadoodu ahay inay amniga iyo waxa sugaana oo koro waxa sameeyeen inay shati dadka weydiyaano waxaan lagu ganaaxaa 460,000 hooshii oo dowladda hoose ay qabaleheed ayaa nabadsugidda ay qabanaysaa marka arintaasaan fahmilaana maadaama bajaajliida aan nahay waan shaqaysan la'aana anigaan kula hadlaya bajaajkii wuu xareysan yahay wuxuuna ku xiran yahay xerada oo nabadsugidda oo ekis dalxiiska waa la xiriirin haddaa la xiriirin anagana wax dhad jalafno siyaan waani waxaa xariisiin 3 maalmood waxaa baaq u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay nabadsugidda ee ayada soo hoosta ee hoos tagto ee taliska nabadsugidda NISA waxaan ku codsanaynaa inay dadkaas oo nabadsugidda inta oo Hir Shabeele joogo caasimadiisa Jowhar waxaan hooshooda way gabeen waxaan ku mashquuleen shati iyo waxaan loo baahneen wax jiro ay nabadsugidaan weydiiso minishii bii kuuleen aan weydiiyaan wadadii raf waaye wallaahi shaqaysanina dhinta taaskaroon dowladda hoose hadda nabadsugidii aad ku darsantay oo maamul aan ka war qaadan ma iska war hayaanba wadamano dhisno hadii isbaarada u baxdimida ku taagan hadii dhanka u qoyaad koonfur hadaad isbaara ku taa isbaarada ka soo gishbalaan ka taagu baxdil caga laga rabaa magaalada dhexeeda ayaga wax ka raba nabadsugidu waxay ka rabaan bismillaah maana waxaan ku sheegay ninka uu OGC yaqaan maxay baa amiin shati iyo cansuur iyo maxay dhaqaalahaas waa qoloyin kala askare dowladda hoose waxa xil saarnaa marka hore idinka qaadi anaga dowladda hoose anaga qaadi jirtaa dad maxay waxaan soo kordhay mana qaan meel kiimideen sababta keenta mana qaano laakiin qofku inuu OGC yaqaan marka hore maxay amiin waa iska dhaafay hadii cadaalad darii isnaan iyo musuq yimdu waa ka dhaxbaxay esay noqonay hadii meel aad ku dhiibto 6 dollar iyo qadaad ku dhiibto meel wax lagu yahay 2 dollar keen marka waa mootada lagu leeyahay taasay noqonay walaa mootooyin badan xareysan dad badan oo cabanayaan aniga marka dowladda horta maba ka tan weyn waxaan u sheegaynaa meesha cadaalad wax jiraa maba ka jiraan marka waxaan ku sheegaa maxay cadaalad wax jiraa ma ka jiraan wadooyin xaaladeeda la taafayshay xafayda dhacayaha la sheego marto ma lagu dhisin yahay ma lagala qaataa taas caawimaan la kala qaataa mar aan isku daynay in maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe mas-uuliyiintooda inaan xiriir la sameyno ayaa ku haleeli wayna qadka taleefanka si aan wax ugu weydiino cabashadan ay muujinayaan darawaliinta ka xaysa mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar
koox baysan ayaa dilay dhaawac waxay ka geysteen degmada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ciidamadan halkaas waxay ka wadaan baaritaano Cabdimajiid Cabaas aadan ayaa warkan waxa uu uga soo diray magaalada Kismaayo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxaana baaritaanadan ay ka dambeeyeen kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa walow aanu la garanayn cidda dilkiisa ka dambeysay sidoo kale waxaa dilka askariga kadib isaguna qof shacab ah lagu dhaawacay gudaha magaalada goobta dilka iyo waliba dhaawacan uu ka dhacay ayaa ah duleedka magaalada oo ah halka loo yaqaan suuqa xoolaha ee magaalada Balad Xaawo askariga dilka loo geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Diiriye Barre Ubo oo markaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi ayaan xiriiro kala duwan oo la sameeyay waxa ay noo xaqiijiyeen in haatan ay gudaha magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo balse ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday dilka askariga iyo sidoo kale qofka shacabka ee lagu dhaawacay gudaha magaalada waxaana muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi ku soo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo ciidamada iyo waliba dadka shacabka ee halkaasi ku sugan howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa markaasi uga dhacaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi waxaana sidoo kale jira dad loo soo qabtay dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ay sheegeen in goor dhow ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan howlgalka natiijada ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo Balad Xaawo ayaa waxa ay ka mid tahay ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo waxaana inta badan ay ciidamada halkaasi ku sugan ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyadoona ay jirto in mararka qaar ay ka dhacaan halkaasi falal ammaanka liddi ku ah